wasaaradda oqafta ee arrimaha islaamka xeerar kala duwan ba yani xeerar kala duwan ay soo martay maray wasaaradda cadaaladda kamid ahay wax ka tirsan maray ahay mar laba wasaaradood laga dhigay mar la isku daray hadda oo laba wasaaradood kala madax banaan yihiin magacaan marka wasaaradda oqafta ee arrimaha diinta shirweynaha culimada Soomaaliyeed ee kii koowaad iyo kii labaad kala soo jeedina ka timid iyo aqoonyahanno iyo culimo Soomaaliyeed oo iyaguna kala soo jeedin ku sameeyey iyo baxsi iyo raatraac kadib waxay noqotay in magaca arrimaha diinta laga bedelo loo bedelo arrimaha islaamka sababtoo ah laba sababood daraadood sababka koowaad ama saddex sababood daraadood sababka koowaad erigan arrimaha diinta waxaa inta badan isticmaala wadamadu ay ka jiraan diimaha kala duwan dalkeena soomaaliyeedna hal diinbasa ka jirto diinta islaamka ah sababka labaad islaamka ka shaamilsan oo ka guda weyn diinta oo ilaahay subxaana watacaala watan uu ku leeyahay qur-aankiisa ina diina cinda allahi lislaam ilaahay agti waxaa diin ka ahaa islaamka marka walislaam acam waashmal min addiin sababka saddexaadna marka aad u fiirsato wasaaradaha dhiggeena oo caalamulislaami oo dhan ka jira magacaas shuruunta islaamiga ayay wataan marka sidaa daraaddeed ba ay keentay baahida in loo guuro magaca wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka sababtoo ah magaca shumuuliyo iyo caamnimo ayuu tusaya in dalkeena hal diin keliya ka jirto diinta islaamka keliya ay tahay ayuu tusayaa marka sidaas ayaa loo doortay magaca wasaaruhuna runtii uu ku mahadsan yahay sekretada uu soo saaray magaca wasaaradda uu ku bedelay annaguna ka wasaarad ahaan waxaan rajaynaynaa inaan ku shaqayno sidaas shumuuliyada leh caamka inaan ku howlgalno ku shaqayna rajaynayna insha allah waataa marka farqiga u dhexeeya muxuu yahay marka labadaasi magac ee hadda lakala bedelay waan ku sheegay ilaa saddex sababood baan ku tiriyey sababka koowaad ay tahay in magacaas ay isticmaalaan magaca hore arrimaha diinta dalalka diimaha kala duwan ay ka jiraan dalkeenan hal diin basa ka jirta diinta islaamka ah sababka labaad wasaaradaha dhiggeen oo caalamulislaami oo dhan magacaas keliya isticmaalaan oo arrimaha islaamka sababka saddexaad aan kuugu sheegay diinta waxaa ka shaamilsan oo ka guda weyn magaca islaamka ilaahayna qur-aanku wuxuu ku leeyay ina diina cinda allahi lislaam marka sidaasaa loo doortay farqiga u dhexeeyana waa inta waata wasaaradda islaamka markii la dhaho tusaale ahaan wasaaradda islaamka iyo wasaaradda arrimaha diinta markii la dhaho dad badan waxay aaminsanyihin wasaaradda islaamka haddii la dhaho in diimo kala jiraan inay muujinayso maxaa kaleeda arrigaas maya lafdiga diin ba wuxuu muujinaya diimo kale inay jiraan lafdiga islaam ba muujinayo inay diimo kale jiraan lafdiga islaam waa islaam wax obosid wax ku ah way jiri karaan laakiin wax u dhigma oon isaga ahayn ma jiraan oo ina diina cinda allahi lislaam watan ilaahay uu leeyahy marka mafhuumka fahamka hore ereyga hore ayaa laga fahmi karaa ayna isticmaalaanba wadamada diimaha kala duwan ay ka jira lafdiga diinta ah laakiin ereyga islaamku waxba kale lagama fahmo diin islaam keliya laga fahmay waa tahay muxuu marka ka bedelayaa qaabkii wasaaraddu u shaqaynaysay hadda maadaama magac cusub ay qaadatay wasaaraddu sideedii unbay u shaqaynaysaa howlihii dowladda soomaaliyeed ama xukuumadda dan qaran ama ummadda soomaaliyeed ay ugu xilsaarneed ay u qabanaysaa waxaad iska bedelaayo kale ma jiraan in shaqadeedu ay sii laba jibaarto maahina wax kale iska bedelaayo kale ma jiraan taanku hore kuugu sheegayna magaca caamnimada tusinaya ee guda ballaaran in shaqada ee wasaaraduna sidaa u guda ballaarato yaan rajaynayna oo hadda aan mustaqbalka dhow rajaynayna weliba inaan kusoo kordhino ereygan ku bilowdo awqaafta howlihiisan hadda aan ku jirno in waddanka awqaaf u yeesho sidoo kaleeto diiwaanu zakaat oo arkaanta islaamka ka mid ah hadda rukniga xajka aada iyo aada loo horumariyey oo shaqo adag laga qabtay sidoo kaleeto soonka iyo xiliyada ciidaha xiliyada la soomo sidoo kaleeto nidaaminta salaada iyo midaynta waqtiga salaada iyo tababarista mu-adiniinta iyo masaajidda tirakoobistooda duruusaha baxa iyo si fakerka hab fakerka ummadda
أما حد فهم كدينات أمد الله إلى عليه وفهم سليمة وبطقبة أمد دينة أي كفهمته وولا جيرك أمد من مدى إلى علينا يا مقاسيد قودة شرعة الإسلام مركا شمولية دا أما عام مدى أما قودة بلارني دا مدى عاسيبة وزارة دو كهول غالي دونتا كون شاقين دونتا لكن إن شاقة دا بجبارن سيما هنا وحكا لاتو أي كلاو كسو كربا يمتران أو كلاو عصب يعني مركا لغار يا قولها ويا لا باحد وين وتم حيوك دي انت مركب بلشدة الصوماليات إن لقاتي مقعان عصب وزارة دا إسلامك يا رمها وين رمى أوقافتي رمى إسلامك بلشدة الصوماليات حيوك دي انت هاي إن مباحدة دولة نمضة صوماليا يدين تو دقال لقد حيثين جري إلا ودن كانوا علماء لتوقتي أي صومرتك إلا إنكري آيات القرآن يا حالة كله دوان وفنتي دبتوين بدن لها إن ما أنت مرح كوه ولم أما اهتمام جارة في أما درين جارة أقلا شر أقالي الدين ته يدريال كذا يعري كستو تلبيس أما معنى كلا لغوص ده جبان كركاني كركاير علينا يا إلهي الدنيا دوري الدين دوري بس كول ولا يو كفكر أيو هنا هي استنبه أقعد دكان تايرون في وزارة أرمها دين وزارة أوقاف أرمها إسلام كا نمبر ون أما لقد دعو أولوية إن هرتبين لقد دعو هرتبين لقد دعو أي أوقات دكان تهايرون تي يوم العقيدة هذا يدين كذا فهم كذا لا إلى عريسي الدنيا ذي آخرة هذا أيوه هجاجان